عليكم ورحمة الله. Once again, winners of the Quran competition. أرورتي دي وحيكون رايان Quran competition again. مركا, we are so happy. We are so grateful. عاد بعرف رح سنة هاي. Quran كا سنة كاستوى حنقلنا competition كا سنة كاستوى رينا. Wow, winners, ما شاء الله. That's our backyard. So my front yard. Let's go, guys. Let's go. Get can na guys kare. Rush kena. Babur tena. Buru tena. Wa kana buriena. Inshallah. What are you gonna say? Chat. Yes. Speak first. Hey. I got silver and I'm really happy because this matches. I feel happy. MashaAllah. So what are you saying? Manta? Manta? Huh? Ofer Ahsani. MashaAllah. Hey? No, I'm going to add about Ofer Ahsani. Hey? InshaAllah, you guys and maybe your children too. InshaAllah, I got a Harayan Quran competition. Hey? I'm done. I'm first place. It's so funny for you. Else. Check. Shakir, what do you want to know? Shakir was a sanat kilowatt. Good job, Shakir. MashaAllah. Second time. Mashad, Ayadana. Every year. Wahalma. First place. Marka. Hey, read it. Let's go up. We have. These ones even have mirrors. It's so cool. Hi, Nick. Okay. Okay, next year we're going to maybe put this. Next year, how can you go to the house? That's my daughter's kindergarten. And we have this over here. I don't know what else. Somali Day is very, very, very cool. So we bought hats. And we got this. Shaman, it's beautiful. And there's a beautiful origami lantern. Do you want to go bring it? Yeah. Oh, that one. I'm just going to go get it. No. It's all right. It's okay. Okay. Go. Marka next time I have to say na warkada certificate because warkada waa hoyn oo xol ku wareegsan marka buuxino wax yar ka dhiman. Oh, the ones in the basement. Marka next time. I want to show them that right there. I'll go bring it. So big. Okay, so this is a board game Tasneem made with her friends. Pretty cool. Ryan B. Steven, don't forget the name. She did a lot of it. Alright. Next time I'll be showing you guys how to play. We're gonna do a little challenge and it's gonna be posted on YouTube. I got that. Me and my sisters. It's really fun. It's all about the Prophet. Shakir, how do you feel? How do you feel? Great. Hey. Awesome. Quran ka quraysay? And? Cool, ba gashay? Phyllisa, what are you going to do next year? Maybe first. Maybe you're going to do the first. Hiya.
You are advanced. Yeah. MashaAllah. Hello. Advanced is very hard. Many juices. Oh, Qur'an. Marka, that's beautiful. But at least we got something good. MashaAllah. Next year we're going to do better. And advanced again. Advanced Bagrina, and we're going to win. And we're going to ask the studio. And actually, inshallah ta'ala, we're also in the video again. dhalinyarada yaryar oo soo koraysa oo Soomaaliyeed oo joogta qurbaha inaan ku baraarujino iyo waalidkood inay magaraysaa ay Qur'aanka ay dhigtaan ay ku tartamaan Qur'aanka way baran karaan meel kasta ay joogaan Ilaahay baa jooga subhanahu wa ta'ala ittaqillaaha haythu ma kunt wa atbi'i as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha wa khaliqi an-naasa bi khuluqin hasan hadith sahih oo nabi biiri way sallallahu alayhi wasallam meel kasta ay joogtay Ilaahay ka cabso een magaraysa hadii aad dambi gashid wanaag samee wanaaga ka tirtiraya xumaanta een dadka si fiican ula dhaqan Ilaahay subhanahu wa ta'ala asaas u yiri marka waxaan rabnaa meel kasto aad joogtid quraan Ilaahay quraankiisa qofkii barta iyo waalidkii bara labadaba Ilaahay subhanahu wa ta'ala akhiraa karaameynaya Ilaahay waxa uu diisanayaa inuu karaameeyo oo quraanka uu karaameeyo labada qof oo ilmaha dhalay oo quraanka ku dadaala especially hooyada arurtan hooyada tababarta shaqo badan bay gelisaa in inay nala gasho video ga waadiiday weligeed waadiida markasta maalin ba kulli ku saxay doona live insha Allah taala maybe next year markay maratay ay ogolaato laakiin waxa iskale abaalka u jeedaan wanaagaan oo dhan waxa iskale qoftaas culus oo gadaal kaga jirta reerka Everything we know now. Hoya barta en abe wax badan ma qaban karo ilmaha hooyada wax barta abuhuna uu caawiyaa wa support gareeyaa sawirro badan ma soo gelin doona insha Allah oo ceremony-gi iyo xafladdi ku saabsan iyo anagu iskoolkii joogna oo ka qayb galayna tartankii iyo magaraysa magaraysa doorashadii ka qayb galayna marka and wish us all good anaga waxa idin wish gareynaynaa ilaahay subhanahu wa ta'ala kulligiin arurta inuu noo xifdiyo ilaahay awlaadaha noo xafido idinkoo dhan awlaada allah idin xifdiyo ahlul quraan soomaalida ahlul quraan way dadka oo arurta ahlul quraan allah ka dhigo maalin walba waxaan ka daawadaa xafladaha adduunka lagu tartamayo ciyaar soomaaliye oo tartanka ugu fiican galay kulligood oo hambalyeenaya wiilal yaryar oo hadda ramadaankii xaflado waaweyn ka qayb galay wiil yar oo la yiraahdo Hanafi ninkaasi waa qaari mutqin ah maasha Allah ninkaas aad iyo aad baan uga helay Ilaahay ha xifdiyo Allah karaamiyo ha la xifdiyo hadii aad taqaanaan Hanafi ha laygu soo xiro inaan u hambalyeeyaan rabaa meel kasta ha joogo ha laygu soo xiro Hanafi oo tartan qaaday oo qiraat al-ashara quraankoo dhan 10 ka qiraa ku galay ilaahay xifdiyo oo mutqin ah tajwiidkiisa iyo xifdigiisa iyo qiraa'aadka suu yaqaan intaba aan aad uga helay caruurta quraanka ha la baro axaadiista ha la baro islaamic studieska ha la baro magaraysa ha la baro diinta ilaahay ha la baro si hadhow waalidkood u caawiyaan oo iyagu isu caawiyaan oo dadka muslimiinta u caawiyaan oo ay u noqdaan dad muslimiinta ka mid ah oo dadka muslimiinta u ixtira say u noqdaan ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala waddankeenna inuu nabadeeyo soomaaliya oo nabad inaan ku noqono dal qur'aan bay ahayd welina waa dal qur'aan ilaahay subxaana wa tacaala ayna ku celiyay dalkeenna inagoo nabada haye USA okay hanayna okay yeah the body shop hana dowladi ya shacab dumar iyo rag دمر يا شعب دمر يا رج سمعني ويش كذوب انت بلا دلا ليا سمعني ويش كذوب انت بلا دلا ليا ديديو ديديو هيا دمك صرع دمك صرع نو Let's just continue. What is it? Wadakagi da palyo ho wadakagi da palyo ho wadakagi da palyo ho wadigni ne
وادي جنينة يا لودات كسورة وادي جنينة وادي جنينة وادي جنينة يا لودات كسورة انا بدي اطلع انت اسمع له شيء يا بدك حالك وضلك انا على وصهيرين يا قراعية يا لو شيء عليه بدي جنينة يعني بيسكلي ما انت ورقتي كسر بحدي وسارد انفورميشن كا او فدرال كا او لو قدي جيي دادكا على ود على وقلص الصفانة يا ان لغو قادي دونا تريزنس لو تريزنس لو هو شرعي قاد خطره طفك ودن كي سخيامة او خايل ودن كا واح كرامة يا واح شرفة اوليه مالي طفك هاسي ميل لك ما في عنا أني أدق واستقالي كرنا لكن عدو هدا سورة يعني دول اللي باتا واحد اللي قال لي أنت هوية دادكو إني واحد قرتاب على الفراء ذلك يجب بيع معها منك يخبينو حورا العقا انتو قالك قاتو إيو إيو وضماء جنبي عرب قشنه ودنك يقرب تيني الله أبتا حورا كسو قاتا أنك وير نقو سو قاتا قفك أسبح هوية وحان سمين دونا شرعي باك كمان دونا ما للي أهاتو مالين با محكمة لساري دونا يعني ودنيين بان هاي أنه ما أقولين ذلك يا دتك هلا كلا كرتو دولة لها مركز ترى ومؤقت أيام هذا ومعلومة ترسم ويه ماذا ويتجع لكن ذلكو ذلكو ووجوجا ميلا مسعود مركز ودك أنا هلا حفظه إلى يوم حويد سنة ذلك إنه ينوح حفظيو أولادي ينوح حفظيو دو مركز إنه إلى ينوح حفظيو عروته إلى إنه ينوح حفظيو هل كانوا حن مرلا وهم بليه ربنا هنا لو ذهبنا عرورة الصوماليات ملك استوى جوجان بارك الله فيكم سلام عليكم ورحمة الله